ana sama jir aniga ah baa guriga weydii ka baxay like intaas oo dhan saa isku dubaro ciil waxa uu yahay maadaama aniga guriga ugu weynahay hooyadeena hooyadii aabahay lix xaala aanahay iyo aabahay hooyadii waxa ku nooleen hal qol iyo hal suuli jiga xataa ma jirin barnaanka waxa uu karnaa nifaan aadanay saatay wax walba aan sameeyay wax walba aan sameeyay mar waxaan galay contraband wax la dhaho mar waxaan ganacsiyo adu waxumaas sameeyay sidii soo noqon wayday tan ay noqotay ilaahay qarxiyay tani waa xalaal kuma oranayo laakiinse aniga ahaan manka hadlaya maslaxa ahaan way caawisay waxyaaba badan bay iga saartay alxamdulilah maanta reerkayga ama faamilkayga nolol fiican bay ku nool yihiin marka abti ragannimadu wax bay ragannimadu waa inaad wax walba aragtaa wax walba wallaahi wax walba nifaamsan raalli hada haddaan xaga hadeeno noloshada rivatka waxa idinkaga shekeeyey laakiinse waxaan ka hadlayaa abti cidhaasku cid ha u baahan like cid ha u baahan cid garab ha weydiisan haddii qofka aad garabka weydiisanaysa uu yahay qof hadhusul kugu diganaya inaad isku khasiisiiso micnihii ama aad qofkaas isku baxayso muhiim maaha noloshaada intay bilow kuu tahay dhiso samayso beritoole noqo kagurigiina ninkii qofkii warey gaarigii ka gatay haddii gaadhi leeyihiin adna gaadhi ka qurux badan galo nin ragaa waa inaad fikirtaa saxa waa inaad wax keentaa okay I'm sorry laakiin sorry maanta dhan aniga daldalmaayo comitadiina ma akhrino tiktok shar ma bay maxaa ka dhacay walaalkay waa la galaabtaniyo ma aqaani wallaahi kolay ala isugu tagay dadun baa waxse sameeyey xaasidnimo ku jirto saaxib xijaabka gadaalka ayaa la dumasho maale haa marada iskale isaga oo aragtay laakiin adi soomaaliya faar soomaaliya faar baa u nacay nooga sheekay noloshada saaxib nolosheeda okay haddii nolosheeda idinka sheekeeyo okay yes haddii 5 second commentigu yes iskuuda bedel xoogaa in yar aniga sheekeeyo wallahi Nairobi guys aniga Nairobi iga waraba Nairobi ma iska tuura brada wallahi billahi Nairobi tra horta qasab waay dooni bi inaa collaboration kuleel ah alla suday saaxib mar dhow aad tagaa martaanta Nairobi ma Nairobi xoogaa soo yeeshadana Jabuuti waa aaday xamar waa aaday Puntland waa aaday adii Soomaaliland waa aaday Hargeysa horta waa hadal batay Jijiga waa aaday niyo intaas la yaadhay marka Nairobi igo caawiya inaa imaado ma isoo dhaweynaysaa ree Nairobi mise waa iska fadhiya waxay dhahaysiin abti Soomaalidaas kala tahay haddaa Soomaalidaas kala isoo qortaa aad tahay waa iska jooga haddaa leedahay abu soo dhow dalka u dalka igu waay waa idin imaana saaxa waa idin jeclahay moogto walaa waa idin jecla thank you brother thank you waa ogaana gubtiina inuu isoo qoreysiin wallaahi waa ogaa waa soo socdaa niyo heesti ahayd ma idin qaadaa adeer waa la imaaday heestaas horta niga yar sheekay heesta aan ii meheri
hadda rabtiin aad dadada ay soo qor qaad qaade maanta live ka shintaynaa isadii ku qaaday hadda rabtiin aan ii qaday hoos yes igu soo qora soo heesna waan ii fasiraya dad badan si khaldan u fahmayaysta oo malaya ino okay waa ii fasiraya heesta heesta waxa waaye ana hebel iyo hebel dhahaynin oo ducnada xisraabira u geysanaynin heesta waxay ka hadlaysaa xaaladda Soomaaliyeed dad badan waxa jira aad u ogtihiin indikuna anaa ogahay oo Soomaalideena ah laakiin haddana si Soomaalinimada iyo si bilaadnimada ka dhaasan loola dhaqmo oo haddana waxaan kuuri dambarnaba naga quusan oo haddana saa nolosha uga walaalayn oo na jecel baa jira ma fahad oo anaga laakiin dee annagana waa iska fahmi kartaan ciddaan ka hadlay mana kala qadqaaday dhahay waa hebel hebel moornayo marka macnaheesa ii meheri waxaan ka wadaa ii meheri macnihii ka mooda ii meheri gabadha luntay gabadha aan jeclahayn sheegay gabadh maaha waa Soomaalinimadii nacam laga sii fogeynayo anagoo aan jeclahay oo waxay macnaheynaysaa in iyagana la fogeynayo wax loo Soomaalinimadii loo diidan yahay madaxtooyadii loo diidan yahay 4.5 lagu tilmaamay xilal rabin marka la sii durkinayo nacamde ii meheri oo nacam soo dhaweeyba ka wadaa ismuqta isu xadada malihi qalbigan malmahaniga maqan magaxba ku qoran magaceeda ku qoran mahaye maxadaran maxaase qariban maana gardaran malihi qalbigan malmahaniga maqan magaxba ku qoran magaceeda ku qoran mahaye maxadaran maxaase qariban maana gardaran maxaan biyay mar haddana muxuboode maxaan xumeeyay mar haddan jeclaade maxaan biyay mar haddana muxuboode maxaan xumeeyay mar haddan jeclaade mudane madxweyne maqal maal bay raabaane mar hadal ma jiraa waxan meel dhigto mahayo cid kale oon maare imatal qaimale magacaaga marunni daymi ma wado inaan ka marmay meeri ee meri mudane ee meri adeer walay magay bilaaman sabalay moday meshaan ka mid baa la helmaamay magaca Soomaalay deeday adeer walay magay bilaaman sabalay moday meshaan ka mid baa la helmaamay magaca Soomaalay deeday moogan jacaylku inuu meelo gaar ah leeyahay moogan inuu dadka qaarkii uuni mudayahay moogan inaan sinji kale matalo midabka igu soo canyahay moogan inaan midlahay noola kala meela leeyahay moogan jacaylku inuu meelo gaar ah leeyahay moogan inuu dadka qaarkii uuni mudayahay moogan inaan sinje kale matalo midabka igu soo canyahay moogan inaan midlahay noola kala meelo leeyahay adeer walay magay bilaaman sabalay mooday meshaan ka mid baa la helmaamay magaca Soomaalay deeday Yo, bro. Mm-hmm.
maslaxa oo sharma bay maxaa ku dhacay niyo walaalkay waxba kuma dhicin walaahi meeshiisa iska joogaa ku nooraya iska nasanaya xoogaha magaalka waa sii shidaya aa kadib ab iyo ho waa sii dhigaya waxba ku fiican saaxiib ma waxba kuma dhicin waa islaamnimo waxa ka sii dhacay.